Duumiyaasha heer qaran ee xisbiga cadaalad iyo daryeelka oo qayb ka mid ah warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa qaadacay kana soo horjeestay shirka lagu dooranayo musharax madaxweyne ku xigeenka ee xisbiga cadaalad iyo daryeelka. Ugu horeyna gudoomiyaha garabka dhalinyarada ee heer qaran ee xisbiga cadaalad iyo daryeelka waa Khadir Maxamed Aadan, gudoomiyaha garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga Cad. Waxaan halkan kaga dhawaaqnay garab la yiraahdo garabka rajada guusha Cad in oo ay maanta kaliftay in maadaama la aftoobay shirka golaha dhexe ee xisbiga Cad oo aan natiijadiisu ahayn tu loo maray sistemkii ama sharcigii uu lahaa xisaabta qaranka. Qaran ee xisbiga cadaalada iyo daryeelka ayaa halkaasi ka hadlay. Ugu dambeyntiina halka waxaa ka hadlay qaar ka mid ah gudoomiyaasha gobollada ee heer qaran ee xisbiga cadaalada. Waa aftooban Faisal Cali. Waxaan waa kan gebi ahaanba ka cadaynaa annagoo lixdii gobola inaanu gebi ahaanba ka soo horjeedno shirka golaha dhexe ee weliba loo aftoobay Faisal Cali Waraabe. Waxaanu gebi ahaanba halka ka sheegaynaa inaanu maxkamadda la geli doono. Xaq baanu leenahay, xisbiga hantiba inaga gashay, qaaraan baan bixinaynay, dhiig waxaanu gelinay, waqti iyo dhiig baanu gelinay. Xisbiga saaka kama arayno. Haduu shalay tole Faisal Jamaal iyo Cabdirashiid ka kaxeeyey, isagaanu maanta inaanu ka kaxayna diyaar u nahay. Xasan oo ka mid yihiin garabadii dhalinyarada, waxaanu halkan u sheegaynaa in xisbigii la aftoobay Faisalada Jaraal wuxuu ku doodaa in sharciyadda lagu soo noqday saaka. Waxaanu leenahay kusoo noqo sharciyadda. Ninka maanta golaha dhexe loo dooranayo, ninka loo dooranayo maanta musharaxa madaxweyne ku xigeen, marka hore sharciyadda marka leegayo xisbiga leegayo waa inuu labadii sano ugu dambeeyo xisbiga uu ka mid ahaado weeyaan. Marka labaad, qof la soo casuumay oo golaha dhexe maanta ka mid ah xisbiga oo la soo casuumay maanta shirka jooga ma jiro. Dadka la keenay maanta golaha dhexe dooranaya waa dad laga soo ururiyey suuqa iyo magaalada weeyaan. Waxaanu aanbaa u dirayaa dhammaan beesha aan ka soo jeedaya gobolka Salal in xisbiga Cad wax marti sharaf iyo wax goldhaxa lagu oo loo ogol yahay ayna jirin oo la mar habaabiyey oo gobolka Marujeex lagu soo koobay golo dhexe xisbiga Cad dalka hagaajinno. Maanta isaga ayaan leenahay kusoo noqo sifii wanaagsan ay xisbinimo oo ka noqo sifii xumaa aynu horeba uga tashanay. Siday wada ogsoon yihiin bulshada Soomaaliland, waxa dhagaha bulshada in badan ka guuxaysay in ku-xigeenkii qof loo soo xulay, kaasoo isba sharci ahayn, haddana xalay 12-kii habeennimo ayuu shirka isbedelay oo qof dana gaara wata oon danaha xisbiga wadin oo dana dad gaara u adeegaya laga dhigay ku-xigeen. Maaha wax aanu aaminayno, maaha wax aanu qaadayno. Guud ahaan garabadii dhalinyarada gobollada Togdheer, hoggaankii heer qaran, gudoomiyihii koowaad, kii labaad iyo kii saddexaad, gobolladii Salal, Saraar, Awdal, Togdheer dhammaantayo waxaanu ka soo horjeednaa shirweynaha aan caadiga ahayn ee lagu qabanayo Hargeysa. Cabdiftaax Cismaan, Telefishinka Caalamiga ee Soomaali Cable, Hargeysa.